isfahanka ka runsheegida fikirka isu tanaasulka iyo kalsoonidaba waxay aasaas u yihiin ama ay ka hortagaan inay si fudud ku burburaan qoysaska Soomaaliyeed. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ku soo badanayay dalkeena Soomaaliya lamaane si fudud isu gursada kadibna waqti aad u yar ku kala taga iyagoo aan gaarin yoolkoodii ahaa in nolosha ay dhameystaan iyaga oo weli lamaane ah. Arrintaasi ayaana sabab u ah inaysan dhex olin qodobada aan kor ku soo xusnay. Soomaalidu waxay istaan wada jirka iyo barbaarinta ilmaha. Qoyska inuu si isnaado waxa aasaas u ah kalsoonida. Oo haddii labada qofba hooyada iyo aabuhu ay isku kalsoon yihiin, waxay wada u fali karaan si jiritaanka qoyskooda noloshiisa. Ilmahana waa wada ay ku guuleysan karaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qoyska burburiya. Marka hore labada qof inaysan isku raacin, yacni wax xaqiiqo ah oo ay ku uga faa'iideysan karaan ama ay meel fog ay uga gaari karaan guulahooda shakhsiyaadka ah, taasoo ay keentay marka inay qoyskii burburaan. Inta badan marka waxaa dhacda gabadha wiilka inay ku raacdo dhaqaale ama wiilka gabadha uu yiraahdo dhaqaale waxbay haysataa. Marka hore inaan la isku raacin yacni waxa saxda ah, marka hore la isku raaci dana gaara. Waxyaabaha inta ugu badan burbura qoyskan waxaa ka mid ah danahaas gaarka la isku raacayo iyo wacyigii dadkoon dhisneen. Marka taasaa marka waxay keentay in qoysaska Soomaaliyeed burburaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo xilligan inta badan haysan shaqo ay qabtaan isla markaana ay ka soo saaraan nolol maalmeedkooda ayaana waxa ay door weyn ka qaadataa inay burburaan qoysaska Soomaaliyeed, sida ay qabto Maandeeq oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada caasimadda ah Muqdisho. Haddii isguursadaan laago finance ay iman karo, waxyaabo badan adiga environment-ka xataa sabab uu noqon karaa sometimes bulshadii xataa sabab ay u noqon karto inuu qoysku burburo. Axmed Cabdulla Faarax oo ah waaye arag u soo joogay arintan in badan ayaa dhankiisa iiga warama waxyaabaha keena xilligan burburka qoysaska Soomaaliyeed. Anigu aragtidayda waxaan oran lahaa been baa keenta in qoysasku burburaan. Beentaasoo ka imaanaysa lamaanihii qoyska dhistay ama ninka iyo aafadiisa wadartood ama ha beenaalayaal ha ahaadeen ama midkood beenaale ha ahaado, qoysaska burburaya dhismahooda beeni ku jirtay baan qabaa. Safiya Ismaan Cabdulle.